عيدان كي سومالي لان او نباتة قادية اوكتهي و اي مسؤولية دي حيي اي وحي دوني ان اي كتع دعيان وداني باك مسؤولة وزير حكومة دا او كي داخل قابا احد لاي وحو يرحير سباين انحراي يسونا يسبوه يو صد لور يو صد ان هبلوات بو حرا بلا دا لور يو صد ان كي هبلوات نمو عرق انان بو حرا يبو لي بلا دا عرق تدا ايدو كو فير صدا انا مدد كتير قبلي باو والالا دا يا gurigeygii weeye waa dadkaygii iyana leegama cilin kara ana leegama cilin karo dhamaan hablaha sharafta badan ee halka ka muuqda iyo wiilasha dhalinyarada xagga dambe fadhiya masuuliyiinta xisbiga kala duwan oo musharax u horeeyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaan qiimo badan kadib aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladan quruxda badan halka lagu soo agaasimay ee hablaha reer gabeley ee dhalinyaradu loo qabtay ee ay go'aankooda iyo dareenkooda iyo shucuurkooda ku qaateen inay xisbiga wadani ka qayb noqdaan inay isbeddelka horta ka galaan oo dalku inuu isbeddelo hormuud ka noqdaan in ay qancin weydo in loo hanjabo oo la khasbo waxaan leeyahay dadka reer gabeley waa xor sharaftooda iyo karaamadooda ay leeyihiin iyagoo xorabay dhasheen waxaana u damaanad qaaday xurriyadooda dastuurka qof walba oo muwaadinina waa sidaas si la mid ah xuquuqdiisa aasaasigaabay ka mid tahay xurriyaddu qofna lama caburin karo qofna lama khasbi karo qofna aragti aanu qabin laguma dirqiyi karo xor baa u tihiin aragtidiina xisbiga wadani wuxuu taagan yahay inuu u hiiliyo inay dalka Soomaaliland qarinimadiisu meel marto oo taaba gasho oo la aqoonsado oo beesha caalamka ka mid noqdo in dadkiisa uu ilaaliyo xorriyadooda xorriyadooda aasaasiga ee iminka aa arkaysaan in laydinku hanjabayo inuu meel mariyo ayuu wadani u taagan yahay inuu dalkan dhiso oo dhismihiisa iyo waxa weeye horumarintiisa ka qayb qaato oo uu dib u dhaca dalku dib u dhacay horumar ku beddelo ayuu doonayaa uu isbeddelku qayb ka ah ama qaybta ugu mudana xisbiga wadani inuu kala qaybsanaanta bulshada kala qaybsan tahay iyo khilaafka uu abuuray xisbiga talada haya kulmiye iyo xukuumaddiisu ay abuureen ee ay dadka doonayaan inay isu bahalageliyaan inuu wadajir iyo midnimo ku beddela ayuu doonayaa insha allahu tacaala xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay inuu dagaalka iyo colaadaha nabad ku beddelo ayuu u taagan yahay oo uu hannaanka qabyaaladda ee ay u bixiyeen jeegaanta inuu giraan loo dhan yahay oo qof walba iyo qolo walba ay ka mid yihiin inuu ku beddelo buu doonayaa xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay oo doonayaa inuu meel mariyo ujeedooyinkii loo aasay Soomaaliland himiladii ummaddu lahayd inuu meel mariyo buu doonayaa dhammaantii waxaan leenahay qof walowba u dhabar adeyg qof walowba u diyaar garow halgan kaa qayb ka noqo dhagaha u jalaqsii wixii wadada kaa duwaya dadka reer Soomaaliland xisbiga wadani wuu walaalaynayaa daraf ilaa darafna waa dad walaal ah oo wax wada leh oo isku mid ah oo reer gabeleyna anigu dadka reer gabeley baa walaaladaya gurigeygii weeye waa dadkaygii iyana laygama celin kara ana laygama celin karo magaalo walbana waa sidaa xorriyadiina idinkoo qaba oo ra'yigiina qaba ayaa insha allahu tacaala ku soconaysaan xukuumaddu iminka idin joojinaysa ayaa ka cabanaysaan inay daraqyada isu kiin taageen ee hablaha quruxda badan ka xishoon waayey waa kuwa aa aragteen ee inta wasiir hadlo bal hadda u fiirsada wasiir xukuumadda ah oo kii daakhiligaaba hadlay wuxuu yidhi xirs baa inan xidhay isaguna isboogyo sod dhowr iyo soddon hablood buu xidhaa bal hadda dhowr iyo soddonkii habloodna muu arag inan buu xidhay buu leeyahay bal hadda aragtida idinku fiirsada billaahi calaykum bal hadda u fiirsada
imanka waydirka ka cabanaya hablaha sharafta badan ee birmageedada ah aaleedihiin jidka la isu kaaya taagan waa waxan Soomaaliland ka dhici jirin xisbiga ee wadan wuxuu taagan yahay sharaftiina inuu ilaaliyo ee xukuumada ciidankii Soomaaliland oo dhibaatada gaadhay ah ogtihiin waa ay mas'uuliyadeedii hayeen ayay waxay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan wadani baa ka mas'uula oo wadani waa shiciba mataladu hayaa dalka talada meel loo dhiibay maalinta la doorto Cabdiraxmaan iyo xisbiga wadani ayaana lagula xisaabtamayaa laakiinse beentiinnu meel gaadhi mayso bulshada reer Soomaalilandna way ka ilbaxda oo bulshada reer Soomaaliland inaad waxaad samaysay cid ku aadayso waa ayaan darro kaana dhegaysan mayso annaguna waanu soo jeednaayo runtaanu kuu sheegaynaa xaqiiqadaanu dadka taabsiinaynaa waa ta idin gubaysaa waa ta idin taabanaysaa inanta waxay tidhi xirsi bay ka gubanayaan xaqiiqadan taabtaayo way ka gubanayaan kana dayn maayo ilaa la bedelo oo farteennu bedesho ilaa farteennu bedesho ka dayn mayno isu taagi mayno waaban mayno malaa waa ogeydeen intii aan mudaaharaadayna ay dadka doonayeen inay bajiyaan maanta waxa la soo gaaray waa cayaaro gebigeeduba fartuun baa lagu codaynayaa oo wax lagu bedelayaa insha allahu tacaala qof walowba u diyaar garow xisbiga wadan iyo musharaxiisayna soo saarto aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa sharaf iyo wanaag baan idinku ognahay macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afargeys, kadib dooro 0 oo xidmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. macmiil waad ku guulaysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah